بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديا الميل والباد جوكتان هالكني واستوديو هذا حي تلفزيون كاس بي سي وكل هي مقالات بوساسو هاتنا كسو دوادا قضبادات كدا وان دونتان ورك اس بي سي مدحوينها دولة فدرالية الصومالية مدني حسن شيخ محمود يا رئيس الوزراء دالك هندي يا كولان كوضا يا شي dalka hindiya waxayna kaga wada hadleen sidii loo soo celin lahaa xiriirkii taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo hindiya taliyaha ciidanka booliska Puntland general Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Afgudood iyo gudoomiyaha gobolka Bari oo magaalada Carmo uga qayb galay munaasabad lagu sagootinayay ciidamada booliska Puntland ee tababarka uga socday degmada Carmo جامعه علوم تعافيمات كبوساسو وحفله لغو سو دوين يا اردي دعو سو بي جامعه داسي كو سو بيرتاي كو قبطي هول كا جامعه داسي دولة دهو سي دقمد عرقابو او دسمه وداد اسكو حريسي مقالة عرقابو يا جامعه داسناق ولي وداع سلادين تيال دورك كوداقن مغالادة عير غابو يا حارونتو غوبال كسناغ يا سودا ويي وسيرادي عسباي دوان وصو مغعابي مدحوينها سومالي لان احمد سيلانيو قدو بادا وراركا دي بادات كودا واندون تان نوحا قيبكا شركة عالمية لوغها اللي حالدة سيريا وكفر ما يفينا ادالك استري يسيدو كل واحد كودا واندون تان دقالح حوغان وكسو عانا يا مقالدة تعيس اي حارونتا دالك يمن قضوبادا ايو قضوبا كلاو ديرادا اياد كودا واندون تان انتان كوكو دا جرنو warka warbaahinta SBC studiyihiisa koowaad ee Boosaaso hase ahaatee qadar adeega bulshada madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Hindiya ayaa waxa uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxayna ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa xiriirkii taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Hindiya Yuusuf Cabdi Shiraa ayaa warbixinta warkani inoo faaqidi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New Delhi ee dalka Hindiya kula kulmay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Hindiya Narendra Modi kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah kulanka labada hoggaamiye ayaa waxa diirada lagu saarayay dib u soo noolaynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo India iyo in la bilaabo iskaashi dhinacyo badan oo labada dhinac ay markaas ka wada faa'iideysan karaan madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha India Mr Modi in Soomaaliya ay ka baxday xilliga colaada diyaarna ay u tahay soo dhaweynta maalgashiga shisheeye sida India isagoo intaas raaciyay in talaabadaasi ay gacan ka geysan karto dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dalkaasi India ayaa isna ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan arrimaha waxbarashada iskaashiga dhinaca amniga la dagaalanka argagixisada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ah madaxda Afrika ee ka qayb galaysa shir madaxeedka saddexaad ee wadamada Afrika iyo India isagoo shirkaasina ka jeediyay dhawaan khudbad taariikhi ah Yuusuf Cabdi Shiraa wararka SBC Boosaaso taliya ciidanka booliska Puntland general Cabdirasaaq Maxamuud Afgudood iyo gudoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad sagootina loo sameeyay ciidamadii tababarka uga socday dugsiga tababarada ee degmada Carmo ee gobolka Bari sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan you
تليها عيدان كبوليس كبونتلان قدوميها قبول كباري دوغة دقمدة بوصاصو سراكيلي يمسوليين كلادوان ايا بوغشاكو تغي كليادة تابركا عيدان مدى بونتلان يكوتا لاد دقمدة عرمو يقبول كباري وجيد كمسوليين تا ايا هاكا قيبقال كساقوتين لو سميني عيدان كبوليس كبونتلان ومدوتا باروغسعون اي كليادة عيدان كبوليس كصوماليادة عرمو تليها عيدان كبوليس كبونتلان ايا سلان شرف كاقاتي عيدان كمان تساقوتين تا لو سميني دوغة دقمدة عرمو محمد علي شيري ayaa ku amaanay ciidanka maanta tababarka loo soo xiray inaa wax dhibaato ah laga la kulmiintan iyo intii tababarku uga soconayay degmada Armo saagootintan maanta ciidanka booliska ka degmahaan oo kama yaraha waxaan qirayaa in ay yihiin dafcad aad iyo aad u wanaagsan kuna asluubaysan wax dhibaato ah iyo wax wada gar ah iyo hal qof هالضفة بوليس كأي هالضفة على الشعب في ماذا كملا أو واحد أحمر أنا ما لوقا غيبي وعن غيره يلاقي ليش نجري وعن كمل الرجال يا دمانت حالها بوليس كا قلت له يا خير قرن بما دام كل يوم يتحدى كل يوم بوليس كفدرة كسبوا معي فرينا عن أوكي حدنا ما أنت دفعت جوكت عن غيرنا gudoomiyaha gobolka bari dr yuusuf maxamed wacays dhedo ayaa sheegay in farqi weyn u dhaxeeyo maanta iyo maalintii ciidankan tababarka loo furay inaan ka yiraahdo aan in la ballanno ciidanka halka tababarku ugu xirmay ee maanta aan hor joogno shalay markii la furayayna waan joogay oo goobjoog baan ka ahaa waxaan qirayaa ilaahay hortiisaan qirayaa hortiinana aan ka qirayaa inaan ku shalay loo furayay inaan maanta u arkayn ee dadaal iyo juhdi badan ini galay muuqaalkiinnii iyo magaciinniba intaba uu ka bedelan yahay maalinta furitaanka waxaan qirayaa tallaabadii geesinimada lahayd oo jalanku uu qaatay oo banka oodka ahayd iyadoo waxba u diyaarsanayn uu halka inu ku keenay maanta in kuu laga joogo isagana ay niyasami u tahay adigoo aqoon iyo maxaa in la ku aqoonsado inaa booliistiinba ay maanta ka bilaabanayso taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Afguduud ayaa dardaaran u jeediyay ciidanka tababarka maanta ay loo soo xiray saraakiishaas waxaa wataa Colonel Abdikariin Abdikariin Armo maalin buu ka ahaan jiray hadda wuxuu hoggaaminayaa tiimka inoo hagaajinayay warsgaarsiinta warsgaarsiinta sidaad la socotaan garow waa laga hagaajiyey waxaa lagu shaqaynayaa waktokski iyo barti boosaasna jaamacadda culuumta caafimaadka qaybteeda magaalada boosaaso ayaa xaflad lagu soo dhaweynaya arday cusub ee ka mid noqonaysa ardayda wax ka barata jaamacaddaasi lagu qabtay hoolka jaamacadda ee ku leedahay boosaaso waxaana ka soo qayb galay مسؤولين كترسان دولادة بنتلان وحقرد إمامو الكاچامعة دا وريهنا يوسف محمود يوسف ومناسبة دا سنوغا قيب قلي ايا واربحين تا واركان صوص عطا إنوغا دياريي jaamacadda culuumta caafimaadka magaalada boosaaso ayaa xaflad soo dhaweyn ah u sameysay arday cusub oo sanadkan ku soo biireysa jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada boosaaso xafladan ayaa waxa isugu jirtay laba qaybood oo kala ahaa soo dhaweyn iyo waliba isbarasho isbaranayeen maamulka jaamacadda iyo waliba macallimiinta iyo waliba ardayda cusub xafladan soo dhaweynta ah iyo waliba isbarashada ay maamulka jaamacadda culuumta caafimaadka u qabteen ardaydan cusub ayaa qayb ka ah xafladaha ay dhigato jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada boosaaso mudane siciid jaamac faarax oo ah maamulaha arrimaha ardayda iyo waliba maaliyadda ayaa ugu horeyn xafladaasi faahfaahin ka bixiyey ardayda cusub iyo waliba jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada boosaaso munaasabadan marka hore haddaan aan tacliiq yar aan ka bixino waa munaasabad isugu jirta soo dhaweynta ardayda cusub oo ku soo biirtay jaamacadda sanadkan jaamacadda culuumta caafimaadka sanad dugsiyeedkan 2015-2016 isbarasho oo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda insha allah xafladdu intaas ayay ku saabsan tahay insha allahu iyo inaan isu sheegno wixii horumar ah jaamacadda ka jira iyo wixii jaamacadda arday cusub ay ku soo biirtay ardaydu ay yihiin إن شاء الله هرت مركو هدين جامعة علوم تعافمات كور بحير عن كسيو جامعة علوم تعافمات كور حلا أساسي
سنه لبدا كن هدا من صد لحيه طبعاً سنة أي حد جرستي جامعة علوم تعافماتك وحسوا مرتهر كلا دوان سيدا مركو جورس وحلو أساسي هير إنستيوت سومال نيرس إنستيوت أو نيرس بس بوحكو برانشري ولي بسيبك قبرقة كديبنا وحلو كردية قيبة كليتو سيدا كلية دمدك لابراتوري أو حيل قد بار من أحد أيضا لو كردية markii qaybta lagu kordhiyay arday badan ay ka baxday marka mid ah macallimiinta kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda culimada caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa si aad ah u soo dhaweeyay ardayda cusub ee ka mid noqonaya ardayda wax ka barata jaamacadda culimada caafimaadka ee magaalada Boosaaso. I'm honored to address this occasion today and I'm very happy to welcome the newly admitted students to the various faculties of the University of Health Sciences usually and runs aada ee hufato meel kasto oo bulshada ay joogan ama qof bilaad ku nool yahay inuu caafimaad uu ka jiro marka waxaan jeclaan lahaa aan ardaydu dhan inay dadaal muujiyaan especially public health ardayda say aan u sameyno isbeddel ku yimaada mujtamaacena mar labaad waxa weey si diiran aan isoo dhaweynaya ku soo dhawaada jaamacadda University of Health Sciences gudoomiyaha jaamacadda culimada caafimaadka ee magaalada Boosaaso professor Cabdirsaaq Hussein Hassan oo isagana halkaas ka hadlay ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay wuxuuna sidoo kale faahfaahin dheeraad ah u ka bixiyay xaaladaha jaamacadda culimada caafimaadka ee magaalada Boosaaso soo dhaweyn kadib waqtigu gaaban yahay waqtiga salaadan weyn uu nahayaa afar qodob yaan taabanaya wixii hore iyo faahfaahintii dhammaan hormuudyada iyo waxa bixiyay xiriiryihii kow waxaa halka layin ka sheegay jaamacadda culunta caafimaadka inay ka mid noqotay 125 jaamacadood 500 baa tartantay keligeed baa caafimaadku guuleysatay soomaaliya oo dhan weeye arrintaas halkaas kuma ekaanno waxaan rabaa inaan idin sheego halkaa kuma ekaanno hawsha tartanka waan sii ballaarinaynaa tartamo kalena inaan ka qayb galan rabnaa ilaah duu yiraahdo arinta iyada ahna waxaan doonaynaa jaamacadaha 125 ka jaamacadood xiriirkooda inaan adkeeno taa macnaheedu ma aha waddanka laga wada tago intiina hadda master aadan yaa waddanku shaqeynaya waxa weeye qaybna master hanu aado qaybna shaqadii awey maxamed jaan istaag had intee baa master sanadkaas 13 qof galas sanadkan ardayda ka baxday weeye waa hal qayb weeye nursing faculty of nursing waxa weeye 13 qof baa hasta marka masterkii saas u bilowday hadda kadib lama bilaabayo siduu u bilowday weeye 13 qof oo hal galaas ah oo bachelor ah oo nursing ah yaa inta helay okay haga shaqada adi maxaad heshay markada adi maxamed jaan isag waa ka galaaskii buu hal mar maxaad heshay adiga kala soo istag maxaad heshay isag هذا هو معلم ما هي شغلتي ترتنك هذا هو ترتنك هو هي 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 waddankina ka shaqeyno weeye oo hay'adii caafimaadka insha Allah gudaha aan ka shaqeyno qodobka labaad jaamacadda culunta caafimaadka waxay hiigsanaysaa yaani horumar horumarkaas 7 kulliyadood baa la idin sheegay laakiin 6 hormid baa halka istaagtay awi kulliyadii kale waa midwife laakiin midwife way joogan ardaydoodii laakiin waa post basic iyo community midwife laakiin midwife sanadkan lama qaadan
marka ma joogan ardayda lama qaadan maadaama aan la qaadan lix kuliyadood ba halashay soo sama marka sanadka dambe waxaan qorshaha ku jira laba kuliyadood oo cusub in ay ku soo biiraan todobada laydin sheegay qodobka saddexaad waxaan ku bishaaraynaynaa in jaamacadda ay yeelan doonto campus cusub campuskan oogii campus kale cusub inay yeelan doonto ilaah diira kuliyadii way bateen marka in qayb ay tegi doonto campuska kale cusub qodobka afaraad saad u jeedaan macalimiintii dibad iyo gudaba macalimiin tayeysan weeye waxaan hiigsanaynaa macalimiin kale oo tayeysan inaan idin keenno ilaah diiraad yuusuf maxamuud idaacadda iyo telefishinka s b c boosaaso daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa wararkii telefishinka s b c oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa koowaad ee boosaaso haatanna magaalada cerigaabo magaalada cerigaabo ee xarunta gobolka sanaag ee somalilan ayaa waxaa weli la wadaa waddadii isku xidhaysay magaalada cerigaabo iyo jaamacadda sanaag sida warkani uu noogu eegi doono waryaheena cabdiraxmaan maxamed xidig mayirka degmada ceerigaabo xildhibaanada golaha deegaanka guddoomiye ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdixasan iyo mas-uuliyiin iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada ceerigaabo ayaa maanta ka qayb galay daamurka shubka jidka dheer ee isku xidhaya jaamacadda sanaag university iyo gudaha magaalada ceerigaabo munaasabadaas oo ka dhaqabsantay halka waddadaasi ka socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horrayntii oo mayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur faarac isagoona mayirku ka codsaday shacabka reer ceerigaabo inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada ceerigaabo isagoona carabka ku adkay bixinta cashuurta oo dadka heer ceergaabo kula dardaarmay inay bixiyaan si wax lagu qabto buu yidhi baahiyaha asaasiga ee dowladda hoose u hayso shacabka magaalada ceergaabo ilaaha weyn waaxdaynu mahadmaqaynaa ee noo suuro geliyey hawshatan aynu gacanta ku hayno 9 kilomitir laamiga ceergaabo maanta gebagebada sii socda haddii maanta ad ceergaabo marayso ciidanka xagal ka yimaadaa ama inta xagal ka timaadaa ay tagayso toos secondary xaaji aadan iyo jaamacadda laami marayso ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa run baan idin sheegaya weliba dhibaatada soo baxday waxa weeye cashuur siyaa ku dheer adkaateen oo dhagax idinku noqotay haddaad doonaysaan ceergaabo daar ilaa daar inaanu ka saarno nifad lakum khayr allahi siiye cashuurta bixiya n doonaa waan idinku bishaaranaynaa istaridhada magaalada ugu waaweyn waxay sareen ugu waaweyn inaanu bisha diisembar dharaanteeda saari doono laig 4 saacadood waanu ku sii bilaabayno isaridhada ganacsiga waaweyn aanuna rajaynayno inaan wada gaarsiin doonno magaalo dhan ganacsato reer ceergaabo waxaa gacan naga siiyey oo aanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ninkaleeda ibraahim calanle qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka mas-uuliyiin kale injineerka waddadaasi wada ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay waxaana hadaladooda ka maqlay maanta shubayna waa kilomitirkii 6aad iyadoo ay magaalada marayso 9 kilomitir waxaa dhammaaday 6 kilomitir waxaa haray oo keliya oo yara la shubayaa haddii ilaahay ka dhaali noqdo ilaa bisha 10-keeda 15-keeda 3 kilomitir ee kale haray waa maalin cid kasta oo aragta oo danaynaysa oo reer ceergaabo ahi ay maanta niyaddooda rayrayn iyo qalbi wanaagsan ay gelayaan waxaan maanta sidii hore loo sheegay waxaa la shubayaa kilomitirkii 6aad tan maanta aynu joogno waa kuwii ay fulinaysay dowladda hoose gudaha deegaanka oo hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ismaaciil xaaji nuur faaraq sidaa daraaddeed waxaan leenahay inaad ka soo qayb qaadataan sida ummadda kaleba dhulkooda u dhisanayaan shacabweynaha reer ceergaabo waxaa laga yaabaa inay magaalooyin kale dhisaan magaalooyin kale ay ku tartamaan oo waxay qabsanayaan iyagu ku xoojiyaan laakiin toodi waa ilowsayin waa guddoomiyadda cadaan daasooleyn waa maskax dara oo waxdaadigiisa welina daaweyn oo dhan fuli kara deegaankan ceergaabo dhan dareenu leh tigaaduna badan darbaa saanshee abaarduba yaa wax gareed ma degee
halkay dantu tahay rasmi u dhigay daruur urato daroreysiyo madaniga isbaal waa dirnay argaabtin anaa roo ku taagay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaas ka hadlay isagoo sheegay inay heer Sanaag yihiin dadka ugu qarisan dadka Soomaaliyeed ama dadka heer Soomaaliland hasay yeeshay uu sheegay in naga indhasaabay inay wax ka qabsadaan gobolkooda oo uu sheegay inay wax badan ka tirsadaan gobol kale oo aanay u dhalan isku xidka magaalada waa ogtiin ilaa xagal ilaa iyo secretary school ama jaamacadda yaani tirsa sanad weynu ku gaadnaa bajaajka weynu ku gaadnaa iyo tagaasid yar yarayd waa ayraynu ilaalinaa wadada hadii aynaan inagu dhiiri gelin wax weyn wax daban ee laga shaqeyn karo maayo Cabdiraxmaan Maxamed Xidig SPC Eerigaab gudiga xalinta beelo dhawaan ku dagaalamay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiskii la dhexdhigay beelahaasi waxayna sheegeen in maalinta birita ay mudaharaad isugu soo bixi doonaan ay ku taageerayaan heshiiskaasi wariyahan Cismaan Aadan Careys ayaa warkani magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan nooga soo diray gudigan dhexdhexaadinta beelihii ku diriray xaafadda Holwadaag ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay kala qaadista ciidamada iyo dib u furidda goobihii ganacsiga xaafadda Holwadaag iyagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne ee ay kala matalaan in colaadda ay dhamaatay oo heshiis buuxa laga gaaray taasoo ay sheegeen in la qaban doono dibadbax ballaaran ee marka lagu taageerayo heshiiska ay wada gaareen labada beel waxaan sheegaynaa walaalaannay walaalahayni annaga waa heshiin waxaan noo dhiman bannaanbax iyo wax dhille iyagana waa insha allahu biidnillaahi kariim waa ku soconnaa waana gaari doonaa waa billaahu tawfiiq assalaamu calaykum waxaan u mahadcelinayaa labadaas beelood walaalaha ah oo xurgufti yarta oo howeyna ay dhex martay ragii marka hore isu soo abaabilo gobolka Baladweyne ah wax badan ay ka qabteen ninkan walaalaha aan ahanay labadaas qoys dadku intay u soo gurmatay waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyo hadday tahay maaragtay ciidanka Soomaaliya oo hadda gobolka jooga ama Soomaalida ama wax garadkii Baladweyne ay yihiin waxaan leenahay hadda ka gaarto marka hore insha Allahu ta'ala ciidankii dhex galay labada beelood waa la qaaday si wanaagsana maaragtay arrintaas ay ku soo dhamaatay labada beelood ciidankoodii waxaa waayo aagii waa laga qaaday oo macnaha marka hore ciidankii ilaalinta ku dhex jiray aagii ciidanka waa laga dhaariyay mahadaas Allah iska leh markii hoos loo daadagay waxaa la sameeyay suuqii Hurwaay ama Booro ciidan madani ah oo macnaha labada beelood laga keenay kitaabka Ilaahay lagu jeexay la geliyay in maarti labadaas beelood ay u dhaxeeyaan Ilaahay dirti ugu dhaxeeyaan loo soo egmeeday nabada aan uga hadlayno waa nabad reer Baladweyne reer Hiiraan reer Howlwadaag nabadaan ugu baaqayna nabadaan leena ninkii nabadaas arqalada Ilaahay uu arkaya oo la xisaabtamaya rabbiga naga weyn nabad dadka nabada deeqda islaam baan nahay nabada deeqda meesha fadhido waxaan ahay odayaashii masalaxada maalma dhawate dhibaatooyinkii yararka ah oo meeshaan ka dhacay magaalada Baladweyne gaar ahaan xaafadda Holwadaag dhibaatooyinkii ka dhacay oo yararka ah odayaashii masalaxadan ayaan nahay annaga hawsha loo dumay oo loo xil saaray ayaan nahay waxaan u sheegaynaa marka dadka walaalaha reer Baladweyne gaar ahaan reer Holwadaag masalaxadu waa muhiim nabadgelyadu waa muhiim waa laga maarmaan haddana meel fiican bay joogtaa meel aan soo bilowna haddana meel wanaagsan bay maraysaa waxay maraysaa maxaan ku leedahay in xabadi la joojiyey in howlo lagu wada hadlo in la dhameeyey in hadda meel fiican ay joogto taabagalkeeda uu fiican yahay meel wanaagsan ay marayso ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday mid ka mid ah culimada diinka oo iyaga sheegay هذا مجلس كان مفضل مو ومجلس إصلاح ذات البين المصابين مركب وآيات داس وحكمية لا خير في كثير من إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح درجة الله سيد حدوان علينا إصلاح النبي عليه الصلاة والسلام ما لما ما كمية الصلاة دي وحا وقتك تعسرك صحابة وحكم معناه وكنت سليه ويرى ما أكتهين شيء كخير بدل صدقة يصومك يصلاة كفضل بدل بلا يا رسول الله رسولك لما شيخ بأي رادة صحابة دي النبي وحوش عليه الصلاة والسلام إصلاح ذات البين وكل شيء
إصلاح ذات البين وعليه حلقة للدين بعلي الدين تبع حيري سالي شيء الدين تدل الله مصدق أي حيري صابته في ساعتها كذا الله يدتك كل من عيو هل جودي كان ده عادين تعيا الشيء جاي إني ودان قبل قابو كأدن دي بتبح بلارا ولا قد يجيو حافظ ده الوضع جاي مقالة بلد وين التاس ودتك يكون مري دونان ودوين كوا وين يكون يلا حافظ ده الوضع جاي مقالة بلد وين اسمان هذا العريس إذا عادي يتي في جاي SBC بلد وين gudaha badda wadaalinta asa ayaan ku soo gabagabeeyayna warka telefishinka SBC oo idin kaga imaanay studiyihiisa koowaad ee Boosaaso aniga Xamse Cabdi Rashiid ayaan ii waramayay intan tan iyo warka xiga aan ku kulmi doono waa aniga iyo asxaabti kala gadisneed ee warkayga la qayb gashay oo dhamaantood idin leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh